xabada madaxow lagala gafay waa taas waa la gafay waa ku dhacday mid kale waa kaas xabada rido gambana qofka dal kadib ku dhufanayo sidiisa oo soo socda ma kanooy mardam dhulku u dhufaa ma xabadiya ka lugta u dhac suunkan adi maale asoo wuxuu suunkan aniga mali laakiin suuna igaaga maqan hore igaaga maqan xabada meel ka dhati meeqa xabada hayd laba badan askari oo asla jifitan habeenka ma dhaawacay mootoliin maxaa gaari mootila wax ma gaarin laashin sintaa ku sii qaado dhaanfan ana laashan kugu daraayo waxa dhay laamigan ku geeyo laashana kugu daraa mootada tiraaxa dhay maantana waa Laysar iyo Baafow oo dhaawacyo geystay isma lahay sida ay u socoto garmaqalada maxkamadda ayay kula gali doontaa soo tabinta dhacdo la xiriirta isqabqabsi suunka ciidamada oo isu bedelay rasaas dhalisay dhaawac dhinacyadaas midkood gaaray inkastoo suun la isku xabadeeyay haddana dhinaca kale waxaan joognaa maalin aan dhihi karo socodka cadaalad marsiinta ciidamada ee ku ilaalinta anshaxa iyo wax ka qabashada iska hor imaadadii ciidan meel kasta waa uu gaaray xeer ayaana u yaal xad kasta oo laga baxo ama laga talaabo baaris ayaa xeer ilaalin gaarta walow uu daba socdo qareen maxkamadda ayaana xukun ka soo saarta galkaas dhagaysi kadib 23 bishii 2025 ayay dhacdadani ka soo ifbaxday xarunta ciidan ee Jaalasiyaad Muqdisho dhibanaha waa dabli xooga Cabdishakuur Cali Jimcaale yaraanka oo loo dhaawacay isqabqabsiga ka bilowday suunka nooca ciidamada ay leeyihiin isagana uusan lahayn sida uu sheegayana askari kale ka soo qaaday lagana rabo inuu celiyo eedeysane aadan cabdi afrax Laysar ayaa isna doodiisa ahayd in suunkan uu u haysto si rahan ah maadaama tuuta ciidan uu kaga maqan yahay dhibane Cabdishakuur yaraanka saraakiishii ka sareysay oo ku soo baxay isqabqabsigan waa la dhageysan waayay xal kalena waa uu dhalan waayay eedeysane aadan waxa uu go'aansaday meeshii ugu dambeysay oo ah inuu rasaas adeegsado hal baalootana uu ku dhufto dhibane dabli xooga Cabdishakuur Cali Jimcaale taasoo kaga dhacday boodada lugta bidix dhibane yaraanka maalintan waa uu ka maqnaa fadhiga maadaama wali la tacaalayo dhaawiciisa sida dhaqaatiirtu ay sheegeenna uusan soco karin maxamed daahir milkiilihii saxda ahaa ee suunka la isku dhaawacay ayaa la dhageystay see wax u dhaceen waxay habeenkii canugan yaraanka waxa uu qaatay suun yaa ka qaatay yaraanka canuga dhaawaca suunka uu qaatay subaxii urdumarka ka soo kacay aan arkaa waxa ku suunka ay qaadi keen waa xirar rabaa soo saarka ay rabaa ayuu ugu dhaa abaar kadib anoo qolka ku jira waxa ii maad asagii wuxuu yiri waxa ku wacay taliye ku xiriide waa u tagay waxa la yiri suunkan adiga ma laga soo qaaday haabaan ku yiri goorma laga soo qaaday xalaya ka soo qaaday ninkan markaas siinka hoose barta joogay wuxuu ugu yiri xagga istaag yaraanka ku jeesto wuxuu yiri yaraanka suunkan ninkan ku haysto ninkan ka soo qaaday ha adiga xagga tago yiri marka meeshan tagay ninkan waxa la dhahay ninkan qoro ka qaad ninkan waa baxay kolbo fuulay kolbii markuu fuul ninkan ilaaha laayo oo dha macna arinta ana galaayo canugaana ordo kolbii fuulay xabado kor guriday iyo kurida canugi xabada kale inta ku dhuftay magaciisa ka sartay Laysar oo noqona Laysar keema labada horta geeska jiro way sababta buuqaan u dhicina maxaa u galay sababta suunkan oo haysto asaga suuna igaaga maqan hortiisa suun u dhiibo macna hortiisa suun waay miya ha kadibna kana u haystaa waay sababta uu ku doodaa suunkaas markaas la isku haystana ana lahay oo habeenka laga qaado suuqa falka dhacay habeenka laga qaado yaa ka soo qaaday canuga dhaawaca iga qaado yaraanka ka soo qaaday asaa marka ku sii dhigay marka asaa ku sii dhigay ani marka waa li yeeray waxa la yiri suunkan goorma laga soo qaaday ka soo qaaday xilligaas laga soo qaaday waxaan ku yiri xalal laga soo qaaday ninka yaraanka iga soo qaaday aniga la ku yiri adigu waxa ka tagaa la yiri marka sidii abarta ku tagay ninkan la yiri ninka qoro ka soo qaad ninka dhaawacana xaggaas la istaajiyay qoro ka soo qaad markii ninkan kolbo fuulay anagoo bartaagna canuga ilaalaayo canuga xabad lagu dhufta orday ninka muxuu diyaa siga taliye koox waay kooxdii nam taliyaas ma ka maya ninkaas oo taliye koox yahay Laysar taliye kooxdii u yahay suunka daaw suunka ninkan ay ku dambeeyay asoo u xiran oo dad ku dhibaatay asoo u xiran lagama qaadin markaas hal suunka dhiibay liir woo diiday qoro ka qaadal liir ka qaadataan qoro ka qaadal kolba fuulay suunka ka hor Iiraanka iyo Laysar inay ishaayeen ma jirtaa maya ma ogtaas ma og waxaan ku ogeyn markaa meesha tagaan waxaan dhahay Laysar suunkan adi ma leh asoo u xiran suunkan aniga ma laakiin suuna igaaga maqan hore igaaga maqan iyo ku maqan yahay leeyahay markii suun yaraanka ku maqan yahay suunka hore kaan oo istaago markana taliyihii heeganka hoose ee dhacdadan ku soo baxay raggaas ma taqaana dhacday goobjoog u heer Laysar ka goobjoog ka Laysar kala kan finaan gaduud ka jadina yar Laysar artist ka waran Laysar artist goobjoog ka ma see wax u dhacay arta si wanay mid ka dhaawaga suun as garan suun
markay oo saakay meel aan tali ko kahay inshaada lankan shaqo saarnay laasarka yarka kale oo la dhaaway isuna suunka lahay suunkana lankan ayirnay markan lamada saysan ay koyan mayareen lankan suun hoogaw suunkana namilihi mama daayra le mama daayra malaha ba suunka lankan la ishaangari yarka bay suunka lankan la ishaan mama daayra kan bay mama daayra ka shaani mama daayra ko bashani lankan suun isqabsada mama daayra suunka ani la yarino adamalaha markan laasarkan ikan ka istaagtay talaahi kimili saarnay ma yaray lankan gurigaad kan nafsiga jay kan wada yarino laasar kaabsiga jay lamada babsiga jay yari adoo ku dhaha meeshan tali masuul ka yogda markan lankan markii gurigaad leeray gidalgaal aan bay koolbo kori lankan askari gurigaad koolbo kori markuu dab gal ogda markan lankan iyo neemay wada kan dhaawage iyo ne kan suun kala hayay wadino mare geed meelis koolbo safaleeni arfana mare suun kan lema suun kan lankan shaqi saani ab shaqi dega suun kan sinshana ki an la gadi ikan sinsiib suun kan shanaw ono hadda asaasana ya hariifka oo dhaawamaga waraani hore u ka haysadaa saweerno midka dhaawagay roori koolbo kori markay janjar ku wad koray ma tan lamad koray tan sadad habada ridi antan marsi ka habada ridi mare laasar habada rido yari habada rido tan lamad ku dhoy taasay ogaan wakaan uga malema xabadii ku dhacday markii dambe habada tii hore antan gaati tan ku wad ma dhawna tan lamada ku dhoy tii hore intii ma ka martay tan labaad ku dhacday tan labaad rido dalay intee ku dhacday rodanta rido ilana garidi suunka lankan la lawada isdagaalan suunka ma lahayn lanka suunka la andaro warka keyga way ka jiray hadee xoodii midi uu dheegayni inay oo arwoyte laser iyo ki kale in isku qabsadeen suun sida maaha lawada ma kan dhaaway kan dhaawa sheegoy iyo lankun suuna iska qabsadeen sida aad sheegtay maaha suuna qabsadeen suunkaas ka hor inay ur iska qabsadeen jirtay ma suunkaas ka hor ma dacwada ma gudbin askari oo shaqadiis gudahood oo waajib shay waardiyooga saaranya in la hiri karta oksintay ma wali ru korma meelin hiru ama dhacdadu hadda hirada ka dhacday kaari hore hakin marte maya lama maymar ini eheladi hiliyeen dhegti wallahi intii hiliyeen intii ka hor ma ka darada liweri sala an kashagi helisii walaas ma qoraya taas masuuliyi wana ma yaale maxamed daahir adi wareysatay maaha maxamed daahir wareysay okay suunka inuu isleeyahay sheegi ma suunka intii isleeyahay sheegi habada meel ka dhati meeqa habada hayd lama bad adi roogti maaha kitaaba marti dhaar lama anisi oo maxamed daahir kan daawaga maxamed daahir ka meelasta fadhini koolba tab kamar bayal koolba warsasan fadhini yar kale surunay kan oo daawaga oo ni soo fadhina markan garta ka jarna hariifkan hal marayna baalmudi koy lana koolba koy dambe kale oo la ka qabsaday hadda ka hor laysar jarta dambe kale ma wal madaawa la ka dhigay daawa ay wala si jiran laakin dambe ka oo hadda ka oo lingaasada marna markaad ma kunagana marna fadhina ma wal kale ma ka deegna ma daawadan kuritii nise go'an CCTV camera ayaa dhiiri ku ahayd galkan taasoo xafiiska xeelaalinta uu ku sharaxay sida ay wax u dhaceen way isla fadhaan ninka naga soo horjeeda waxa waaye yaraanka waa ninka dhaawacmi doona ninka dhinacaan ka soo jeedana waxa waaye taliya horinka waa kaas waa aadiyey marka waa kori koolbaardigoo koray xabadda madaxow lagala gafay waa taas waa lala gafay waa ku dhacda midi kale waa kaas meeshaasoo ku soo dhacay waa kan lagu soo baxay haridin iyadoo la leeyahay war hadilin hayeelin iyadoo la leeyahay markuu madaxa kala gafo hoos ugu dhigay isaguna qoraga waa korka taagay kiiskaas macnaha ana geestay oo sheegay oo la xaliyay in labada cidna ka heshiiyeen askarigan oo hadda oo suunka anaa la dhahay marka ani askariga suunka aanay asku qabsaneen Idriiska oo iga qaatay meeshan ma joogin askariga dhaawac aan u geystana sheegay suunka ma anaa lahay horta Idriiskii wuxuu iga wada qaatay marka u tagay tootii ma in laga suunka ku arko suunka soo qaatay markii uu dhigi kar marka suunka aadamid hebel ale ma din hebel ale muxuu dhahay hebel kale ale hebel kale ma soo jaray tootii soo fiirsaday suunkiisu ugu jiraa tootii suunkiisu ugu jiraa oo dhahay macnaha intaas inaan aniga suunkay oo iska memeeriyo damcay kadib ninkan maxamed daahir ay leeyihiin meel gooni ku soo wada shireen ay sheegay suunka anaa le hawaanbo noo wada geey
inta soo wada raacayno ninka ii imaaday koolbo igu soo fulan oo shaqo saara tooro ii soo siibtay koolbii asoon taliye koox ogeyn cid ogeyn asoo kortaagna arka anoo wajahada oo micnaha markaas waardiya aan kaaga ku mashquulsan saada u fiiriyey waa asagii maxaan dhahnay anii wax si xishmad laa igu imaatay si xishmad laa wax iga qaadatay haddana inaa ii dib marayso wixii aa ku xadgudubtay macala alaabteeda kale aa ku darsatay haddana aa dhahday nin kale iska leh ima qabatee taliye unugii aan wacay iyo taliye koox ninkaan shaqaan haystaa qalabkayguna igu haystaa hadduu dacwo qabo xafiiskaa tagaan dhahay markaan shaqada kasoo aan ka dego aan wada dacwooninaay ninkii soo degaan lahay noo keen maxamed daayarkii oo keen hawaa marsuug anaa iskale ma xoog maa noo faanaysaa waay xoog ma ani wixii waa haystaan ay dulminaysa iyo dulmiya koolbiyo ninkama soo degin waa saarana oo koolbiyo kasoo degay iyo koolbiyo fuule iyo wax ka jira male waxaan arkuy maxaa marka gacan ila soo galo micnaha toore ila soo baxsado oo inta ugu jirto oo soo isku dayaayo aan nafteeda ka difaacsan qofka marna kor u dhigto marna hoos u dhigto bay xabada rido gambana qofka hadan kadib ku dhufanayo sidiisu oo soo socdaa ma kanooy mardan dhulku u dhufaa ma xabadiya ka lugta u dhaca reesaram ina ciidankii ay bixiyeen marka aan ciidanka kuma jiro ciidan kala ka tirsanay oo xirashiino degnaayeen bal dogal agteed meesha igu baxay kaftan raga meel ku wada baashaan ku wada qoyineen leeydeen leesar waa amal ninka leesar marka intee maxay ku keeneen sababta maxay ahayd miimiraha madow dhumay oo ii sheegay koolbo waardiyaha la saarnay ku dhax dhumay anoo marka unugta u maado meesha fadhiisan maaga gacanteeda miimire ilaahay kor saaray yaa wax ka maqan yihiin mid maxuu dhaa bateri ay maqan mid maxay ka maqan ii sheegay bateri toosh mid maxay ka maqan oo dhaa jaajar ma hayaan dhaa waxa haysa keenaa leeyahay inta ma dhax qaadano miimiraas waayaan dhaa miri marka oo la waayaa heshamee leesar kan waa leesar ay soo jareen eedeysane dable xoogga abshir cabdiraxmaan dheere baafow ayaa isna loo haystaa dhaawaca uu u geystay saaxiibkiis dhibane liibaan mustaf maxamed oo subaxa falka uu dhacayo kula hoyday hooygiisa martina uu ahaa iyagoo xitaa ka wada tirsanaa colka 9aad ee ilaalada taliska ciidanka lugta xoogga dalka eedeysanaha ayaa falkan geystay isagoo raba inuu si xoog ah ku raaco mooto uu u yeertay saaxiibkiis loona sheegay haddii uu raacayo inuu baxsado lacagta kirada waxaana uu ku hanjabay inaysan dhaqaaqi karin faykonta xabadna ay tahay waa ay dhaqaaqeen isagiina xabado uu riday ayuu ku dhaawacmay dhibane saaxiibkiis liibaan mustaf maxamed falkan ayaa ka dhacay xaafadda qabuuraha iga dabageey tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garisbaalley isku day dilna waa samaystay mooto bajaaj teedin raacis ku dhahan waa isku day inaad disho saasa lagu haystaa eedaas ma gashay mise ma galayso dada ka qabtaa eedaas waa gal mudan see u dhacay mudan waxa u galay eedaas xaafadda Garisbaalley noo joogin faanti joogni xaafadda noo joogno mootila wuxuu dhahay macnaa anoo raaci rabno saaxiibkii arbi habeenkii xaafadiisa la joogay xaafadiisa noo joogo oo dhahay mootaan oo waca subaxdii waa israacina ayaa dhahay habeenkii waa ka aqbalay habeenkii gurigiisa seexday subaxdii mootila loo wacay faanti mootila markii loo wacay uu u imaaday wuxuu dhahay mootila iqaadaa dhahay horta muku qaadaa dhahay aan muku wacina arbiga ku wacee haddana ku wacay lacag waa ku siin lahaye ninka ku wacay lacag ku qaadanaa ni qaadaa dhahay faanti wuu diiday arbiga dhahay saa arbi mootan adaa wacee waxa u sheegaa dhahay ani adan helay waa jiifanay hadan in aslaan saak go'aan u gaarnaa dhahay saalintahay ga tagnaa dhahay feela u soo subaxdaas markaas mootilo intuu soo degi oo ani soo aaday ma fahanti wuxuu dhahay qoriga iska dhig gacantaas kaaga dhacna qoriga has kaaga dhigaa dhahay qoriga dawladda dhiibtaad ma dhiibtaad markaas asoo afligaadeenay oo soo aaday gidaal u degay gidaal marka u degay saaxiibkii arbeel ninkan iska dhaaf u dhaniyo hadduu ku diidan yahay iska dhaaf amal waxaa dhani hadduu diidan yahay lafteeda haddaan ilaahay baa lafteeda laad shan sitaa ku jirtaa dhahay lacag lafteeda lacag laad shan sitaa ku jirta u tuura adina waxaas ugu daraa dhani horaa noo sii qaadee wuu i diiday marka aniga saa xanaagaaga tanbaday xabadda saasay u dhacday xabada ku dhifatay xabada ku furday mooto bajaajidii miya mootila xabada ku dhacday ma askariga ku dhacday askariga ku dhacday saaxiibka askariga ku dhacday mootada ku dhacday markaas saan u baxday lugta bidix ugu dhacday askariga oo asla jifitan habeenkii ma dhaawacay mootoliina maxaa gaaray mootila wax ma gaarin adiga ururka intuu degan ururkii stress lugtu degan talas lugtu degan ku dhahay marka mootada waa raacina ma raacis leeyahay soo dagashan ma antaas le waa raacina ma raacin le dhibane liibaan mustaf maxamed oo xaalad ka soo kabasho dhaawac ku jira ayaa fadhigan yimid garsoorkana la hadlay habeenkii aniga mooto wacay wiilaa saaxaban oo markasta qaad qaado taliska geeyo marka waxaan dhahnay subaxdii adiga
axad waaye waa qaadayay xeeday 2 sacaan leenka la galay saaca ugu soo daahanaan habeenkii waaye hooyada subaxda markuu ugu soo daa halka saac amla waxaan dhahaa hal saac lama yahay saaca mishimiya waxa macnaa foodamiya macnaa hayba hadda ku imaanay ninka oo imaaday ninkan walaalkii xaafad jooga habeenkii soo xaafad jooga ana ugu imaaday xaafadeeda ninkan jawaabinka meesha ila jiifta xaafadoo jiiftay subaxdii waa marka xeeday soo soconi ninka mootola wuxuu dhaanay aan shidaal ugu majaada soo kacay halaal dool iska ay shidaal ugu soo xeedaan igeena hadhuutan anay soo qaada leenka marka subax xaafadaan ninkan wax naga mayo hadhuuti bilaa ninkan waxa la hal dool iska ay yaalano ninkan hal dool maayo ana waxaan hal dool ana ku siinay bal nabad ninka mootola wuxuu dhaanay laamiga geena intaas asxaan kugu sameeyna waxna kaamayo iga leex mooto kale si xeedada aad ninkan baa qaadaysaa ma bixiis waa macnaa waxaan dhahay ninkan ibidkiis wax midin ilaa wax dilay ana ka xeesaa caaw mootada dhaqaaqas ninkan laba baalood weyn baalood dhulka ku dhacay baaloodtan mootada ku soo dhacay dabada iyo lugta iga gashaaday adika habeenkii isla joogno habeenkii habeenkii xaafada isla joogno mistaqaan adinkan aninkana taliska isku been taliska loo soo bedelay soo talisatiin isku talisaan aan wala soo bedelay laakiin inta laga soo bedelay wuxuu ka tiisana hiil weyn maadaama isku talistiina saaxiibna qatoon gurigaaga u jiftaba guriga adma askale misaas kale guriga ana askano iyo jaayeen maadaama saaxiibka uu yahay kula seex maadaama saaxiibkii iyo jeesho ilaa ahaana u seexda macnaa maxaa keenay xabad inuu kugu rido marka kugu dhifto xabada ma kugu dhifnaa macnaa ana waxaan dhahay ninkan wax mid dilay ilaa wax dilay nabad saaca shaqa igdaawayso macnaa aniga leena igdaawayo ninkan waxa la mootola waxa dhahay asxaana ku sameeyna laamiga ku geena mooto kaya waxna kaamayo macnaa intaas asxaan ku sameeyna mooto kale yaa waay aan ku qaaday ninkan waa qaadaysa iyo cad dhaqaaq waay macnaa ninkan waxaan dhahay nabadan dhaqaaqa ninkan xabadu inuu soo yeeday lugta hadda maxaa ka gaadhay lugta aniga baalootadu anigu oo bit mootada ku soo dhacday gumaceeda kala qaybsan macnaa gumaci kala qaybsanay jabalka oo gumac ma kano lugta iga dhacay tan kala gumac oo ku dhex jirto oo yeest oo cadaanta ahayd inta iga gashay ii dhex fadhiisatay hadda ku fadhidaa ma waa ligi soo bixiyay dhaawac koowaad ku gaaramay hadda maya laba dhaawac waay dhaawac hore ku gaarmaa jirasna aad iyo daa lugta fiigu ka gaaray mid kale qof ku dhaawacasna ka saaxiibkii maxkamadda alkeen waa gala baxnay kaas waa iska cib saaxiibkii waa xaasinimni uu ma dhufan shacab aadan xuseen darawalkii mootofay koonta ayaa isna laga dhageystay sida uu falkan u dhacay waxaan dhahay idin raaca anna waxaa dhahay lacag daaysan ma ku qaaday ani ninkaan lacag u baxsan oo lacag baxsan camal iyo hawaan buu ay qaaday ana waxaa dhahay hadii xoog ay tahay ani qor iska dhigaa iska celimi ana mootada soo degi yeelkan oo dhaawacana mootada saarnay nin inta baka soo degay qoriga amaanka iyo balaqdi gadaal iga sigtay anna waa soo baxay mootada soo aaday waxaas dhahay ninkaan amaan ku furtay hadhow waxa uu dhigi karaa qoriga kula dhigi waa soo laabtay mootada soo fuulay ninkaan waxaan dhahay nabad ninkaan wax ma soo ridi karay camal mootada dhaqaajina ila waxba laba baalood farqadood uu soo ridi mid waxay ku dhacday mootada lugteeda midna waxay ku dhacday stopka dambe stopka ku dhacday xabada gumac oo soo kala go'ay bir oo ku dhacay bir oo mootada dhaxdeeda marag oo ku dhacay oo soo kala go'ay mid inta ka gashay ajarka dhex fadhiisatay gobolka soo go'ayna feelkaas inta soo ka gooyay aad wax ma ku gaarin ana waxa ma gaarin saaxiibka ayaa qaadma ku dhaawacmay ana soo qaaday ninkan koodiba ninkan xabad mooday mugtaa ana ii dhaarnay armoodsan wad camal ani gadaal dab ninkan waxa dhahay ninkan kugu dhif kareen nabad moodan soo raac camal ana ii heystay ninkan meesanin adaa qaaday marka ninkan ana amaamad dialogta uga xiray ana soo qaaday asmeesho aga bartiilay ka tagay saaxiibkiis badaa qaadayso asina qaaday dhibka ka jira muxuu ahay mushkilada taagneed maxay maya ninkan oo shaqeystaa ma kan oo shaqeystay nus doolar anika meel dadka ma fahanti ninka lacag dhiibanaya qaadana ayagoo badan boo iska seenaa ma qaadani lacagti lagu siinay u dhiibi waa miyaa maba lacag maba kara waan maba qaada be af Soomaali ishood mootay ku raacay rabaa ma fahanti anna maba rawbo waxa ugu tagayseen lacag la'aanta waa lacag u dhiibi diiday ha ana dab wax dhiibanayna ku qaaday waxa dhahay laashin sintiya ku siiya laashin sintiya ku siiya qaado dhahay fan ana laashan kugu daraayo waxa dhahay laamigan ku geeya laashana kugu daraa mootada tiraaca dhahay af Soomaali ku raac ama lacag ku raac iyo hawaan bixisiin amal marka hore waxa ku wacay liiban cabdiweli nuur maxamed baraha taliska sahanka iyo wardoonka xoogga dalka soona baaray galkan ayaa maxkamadda ku biiriyay natiijada baarista ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida dhamme bashiir cabdi macalin ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedeysane ay ku qaado qodobada sharciga ah ee ay ku soo eedeeyeen labada dhibane iyo labada eedeysane waa hal urur oo ururka 9aad la yiraahdo kaasoo ilaaliya taliska ciidanka lugta ay ka wada tirsan yihiin haddii aanu imaano eedeysanaha koowaad
dadka waxooda xoog maxaan ku yidhaha ugu intifaaco ayuu geesi ku yahay eedaysanahaas xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan yahay inuu dadka u dhimriya ayaa ciidanku wasaaradda gaashaandhigga u diyaarisay una soo tababartay hase yeeshee wuxuu asugu qaatay waddada ah inuu ciidankana dilo shacabkana handado xoogo qorigiisana uu ku meel maro haddaba eedaysanaha koowaad maadaama uu qirsan yahay qiraalna uu yahay aan horkeena dhibanihii oo dhibanayaasha oo dhibka u geystay waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ku xukunto qodobka aan ku soo eedaynay iyo mootadii amba hantidii oo uga ciyaaray dhibanaha labaad sidoo kale waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedaysana aadan laysar in adeegiisu uu gaaray inuu inkiro qiraal maxkamadeed inuu inkiro fideogaas inuu inkiro markhaatigan waxaan maxkamadda ka codsanayaa maadaama eedaysane suun oo kala qaalisan yahay ninka carajiifka la ah hadda waxa loo adeegsadaa ciidanka markay isdilaan waxa loo adeegsadaa walaalay ahayn lama dhaho waxaa la dhahaa carajiifa isla ahay sababtoo ah waxay ka tageen guryahoodii ka tageen waxay uga tageen in ayagu iswalaashadaan si ay u difaacaan qaranka Soomaaliyeed laakiin carajiifkiis u dilaya suun weliba uusan lahayn xoog isticmaala iyo qorayaan haysaa waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay ku xukunto qodobka aan ku soo eedaynay weliba ay u raaciso asbaabaha dembiga cusleeya maadaama uu kibir iyo jaas oo maxaan ku yiraahdaa ugu dhaawacay dhibkan oo ugu geystay asgari walaalkiisa maxkamaddu waa mahadsantahay qareennada ayaa maxkamadda ka codsaday in sififalaha dembiga fududeeya loo fiiriyo labada eedeysane mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh aniga magacayga waa qareen Sadiiq Aadan Cali qareeno ah sanaha koobaad Abshir Cabdi Ibrahim waa nin askari ah waxa waaye qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed u adeegayay dabacad wanaagiisa iyo ikhlaaskiisa waxaa ka mid ah Abshir inuu maxkamadda horteeda si daahfuran sidii wax u dhaceen uu sheegay taasoo xeer ilaaliyuhu wax ka bedelan keenin baarahana wax inta ka duwan uu sheegin macnaha si daahfuran ikhlaas ku jiro daacadnimo leh wixii dhacay buu sheegay ayadoo ognahay duruufta ciidan ku shaqeeyaan uu sheegay inuu fayl lahaa uu carooday xabad uu riday ninka uu ku dhaawacmay dhaawaca soo gaaray dhaawac fudud uu yahay ninkii uu meesha marayay hadda uu goobta joogo waxaan u gudbayaa qaybta gabagabada iyo codsiga maxkamadda waxaan ka codsanaynaa mudane Abshir maadaama uu si daacad wax kasta u sheegay uu fududeeyay kiiska si hufan oo akhlaaq ku jirto wax walba u sheegay wax qaranin waxa falka dhacayna qadar uu ku dhacay uu falas ka fududna yahay in ciqaabta maxkamaddu ay uga dhigtay intii ugu fududeed xorriyadiisa loo celiyo shaqadiisa uu ku noqdo maxkamaddu waa mahadsantahay waxaan qareen u ahay aadan cabdi afrax axmed mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh cabdishakuur iyo aadan waxay ka wada tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka qaybteeda ciidanka lugta ha ka wada tirsanaadaan waxa uu ii sheegay aadan in darees ciidan ee isaga uu leeyahay oo ka qaatay dhaawacanaha hadda dhibanaha ee isbitaalka yaallo isla markaasna oo uu weydiistay dareeskii iyo suunkiisii kadibna uu yiri waa igu dhammaaday dharkaas mana kuu haayo waxaa sababsatay marka suunkii suun u dhigmo isagoo wata inuu ku arkay ninka la yiraahdo Cabdishakuur dabadeedna uu ku qabsaday suunkii saas uga qaaday waa waxa maanta maxkamadda ee ka garnaqayso maxaa sababay Cabdishakuur in lagu qabsado suun waxaa qof iska socdo intaasoo ciidanka intaasoo qof ay ku dhex jirto gudoomiye intaasoo qofood sababta uu aadan u aadi waayay uu u dhihi waayay xataa kuwa kaleeto ku ciidanka ah waardiyaha lahay sababta uu u aadi waayay uu suun uga qaadan waayay ee Cabdishakuur oo ugu qabsaday suun uu yiri suunkaanetiyaan kugu haystaa waxay tahay tacaamul dhaxmaray labadooda heshiis waxaa jiro ay gaareen dhibanaha maanta loo garnaqaayo iyo eedeysanaha goobta fadhiyo labadoodii ehel maxkamadda waa u soo gudbinayaa marka mar haddii heshiiska uu taagan yahay mudane gudoomiye maxkamadda inay u tixgeliso heshiiskaas isaga ah ee ay gaareen
dhinacyadii dhibka kala gaaray meeshaas waxaa ka baxaayo isku haysashadii xafiiska xil ilaalinta uu soo gudbiyey qodobka 440 farqadiisii labaad albaabkay ka degaysaa waxaa albaabka ka dejinayo heshiiskan ay gaareen dhinacyada mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh intaas waxaa ku ekeynayaa difaacaygii labada kelmadood gabagabadan waxaan siinayaa qareenka saaxiibka iga dambeeya iyo codsiga maxkamadda maadaama qareenkii hore oo sheegay in heshiis jiro si waafaqsan qodobka 86 istikadii meesha ku baaba'ayso waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedeysane aadan xorriyadiisa dib loogu celiyo maadaama istikadii si waafaqsan qodobka 46 xeerka qaab Soomaaliyeed cafis u fiis maxkamadda shaqadiisana dib loogu celiyo maxkamadda maasanta adiga ninkii saaxiibka ahay oo isla jiifateen oo guriga iskala soo kacdeen inta xanaaqda xabad ku dhufato maxaa keeni kara maxaa dhacda dabeecad xumadaas dabeecadaas waxaa keeni karo habeenkii aan markaas joogni ana waxaa dhahay saaxiibmaan inuu hadda briswa hadaan qaadi karin hadda iska fasaxdaan inuu hadda iska baxay briswa mid ma gaari kareen lacag ma haystay hadaan faant wuxuu dhaniyo waa asaa wayna asaa warka sugeynaa horta iska sii joog hadda bixin waa sii joogay daraawalkana waa u sheegay asoo banaanka mootadaba u tagin laamiga asii raacin aadhamoon mootadan hadda qaadin ni sheegay marka banaanka tagin uu waadkii maanta oo labistay dharka gashtay oo mu qaadayo maadaama zunka wiilkan saaxiibkii dhaawacay oo hadda dhaawac u geysan darteed dhaawac u jirno inaa daawo maxkamad maxaa ka codsanay baafo xuruudda inaad dib isiisaa ka codsanaya oo damban kiis kala geysan maxkamad maxaa ka codsanay maxkamad sharaf leh waxaa ka codsanaya inaa xorriyadda leysi dhageysi dheer oo galkan ku baxay kadib waxaa soo xiray gaashaanle sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida cabdi fataax khiyaar warbaahinta qaranka muqdisho